عيسى شيخ محمد ورسامي شيخ بلدك قبلي ايا كهدلي او بينيي هذا الدوام والباهين تلقى سيدة ايه اوها ان شيخ بلدك قبلي عيسى شيخ محمد ورسامي ووسيرك بيرها السومالي لان كو ايدي يمسوق ماسوق عيسى شيخ محمد ورسامي شيخ بلدك قبلي او ارمها سيكا هدلا ايا وحاويري ما انت واحد لكن دولي ايلا كبياميو هذا الله كصوي علي تي في اريال aan warka aan duubay iyo dhaliisha aan soo jeediyay mashruuca bicha ayaan u jeediyay ma aan oran hadalkayga kuma jirto in uu wasiirka beeruhu masuqmaasuqay wasiirka beeruhu xilligi heshiiska la galay mu joogin een xilka mu haynin wasiirnimo een waxa la magac ahaantayda gifku ah wax aan anigu oran in wariyuhu sheego wasiirka beeraha ayaa masuqmaasuqay mashruuca erigeygi kuma jirin afkaygana may hayn een qofka bilaadanka muwaadinka qof miskiina iyo ku wasiira iyo madaxweynaha toona in been laga sheego maaha ciise sheekh maxamed warsame sheekhu beledka gabiley isaga oo hadalkiisa sii wata waxa kale oo hoosta ka xariiqay waxaan jecelahay aniga wasiirkuba inaanu tiifiga iyo wariyahaba aanu maxkamad soo taagno waayo wax aan qabannin ayuu la yimid waxaan caddaynayaa in goobtan aan joogay ahayd waxaan caddaynayaa in 4 bilood ka hor ahayd xilligii TV area la xiray ee dawladdu ay xayirtay be marka iyo sawiradan kale isku daba qabsaday de waxa weeyaan ujeeddo kale ayay ahayd hadii wasaaradda ama wasiirka beeraha lagu baarbaaranayo oon dan umadeed loogu shaqeyni anigana in hadalkayga la ribeeyo maaha wasiirkana waxaanu qabin in dusha laga saara waa xaaraan aadna waan ugu raalli gelinayaa ma haddii magacayga la isticmaalay wasiirka beeraha baan ugu raalli gelinayaa waa cabdirisaaq axmed hayaan ilka casay star tv gabiley.